الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد وحان إلهي يقوم هذين إنا قلبت إنا نمشان سجون نمت يدو رنتي أي مرتي نوضع هايين علماء ذين الصومالية دو كلمن وحان أولجي إذا علماء ذين الصومالية ذين مقدش اللقية غاني أو لها قلي جري إن لجوغان runtii waxaan gudbinaynaa fariin ah in ay umadeena ay mideysan tahay kuna mideysan tahay amarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado Soomaaliya laga saaro Soomaaliya ay barwaaqo noqoto ay nabad noqoto isu furanto shaqaysato adduunyada la tartanto runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa isagii ra'iisul wasaarihiisa culimada Soomaaliyeed iyo wasaaraduba waxay garab taagan yihiin taageerayaan ay garab socdaan gadaal socdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u yihiin wax kasto dhib ah oo la sheeg sheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhagan ugu laado la garab istaago ilaa ay umadeeni guuleysato culimadu waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan ay ku toojiyihiyaan oo madaxweynaha ay u cadeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin go'aanka uu qaatay go'aan taariikhi ah uu yahay go'aan diini ah uu yahay go'aan wadani ah uu yahay runtii waxay aad culimadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaraduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo wasiiradiisii ay la joogaan xil dhibaanadii ay la joogaan ugaasidii ay la joogaan ururadii haweenka isfareen oo meesha taagan yihiin kanu looma kala harin insha Allah waa la guuleysanaya waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guuleysta ummada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteen aan garab istaagno ummada Soomaaliyeed waxay markaas diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan wax kasto soo cusboonaadaan ay ka hadlaan ay sheegaan حكمك وحو يهي يقى مرتين لوغي يهي جزاكم الله خير.